هل حسيت اسمي جوك ميك تليفون كيري جاجي كيراني يكن تتخف ميلي عادي مركلة كنمكن أغغالي بيبات خروج بضنعي mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee abad la soo wariyo ayaa ka taagan magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii la afduubtay gabadhan oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan aalada TikTok maalmo ka horna safar ku tagtay magaalada Muqdisho kani waa muuqaalkii ugu dambeeyay ee gabadhan ku baahaysay aalada TikTok oo ay aan ka tahay waxaana gabadhan oo aalada TikTok ku soo gashay magaca Mrs. Walde la soo wariyay in lagu afduubtay magaaladaasi Muqdisho waxay ka mid tahay tirada dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya magac iyo maamuusna ka sameeyay aalada TikTok hadaba daawade maxaa sababay in gabadhan la afduubto muuqaalkan ayaan kugu la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee afduubka Mrs. Walde oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan aalada TikTok balse intaan ugu degelin soo gudbinta muuqaalkan waxaan ku xasuusinayaa inaad share gareyso aad la wadaagto saaxiibadaada si gabadhan loo raadiyo sidoo kale daawada qaybta hoose ee commentiga inoo gureeb aragtidaada ku aadan afduubka gabadhan oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan aalada TikTok sidoo kale daawade maxaad ku xasuusataa Mrs. Walde qaybta hoose ee commentiga inoo gureeb iyana واسمع نبدا اسكر عن حالي حفظة اسمي جوجمي تليفون كيري جاجر كيراني يجب تتخفى بناي كنت اجرى ده هذي سيدي اي الله هدر كارو كل اي هاي حالي مكي بحضو حالي داي والا افضو بطي قارو حيداي والد من قارو حيداي والا يستا انا نقل الله هدر اب ادر ماشا بشي جمع قاري تليفون كي مويدا كوميشن جاري سوء رسا ولا يا بحاي نكو عسنا قف على قف كأبنو سحريريو الولاء يقول مسكين وعما قاري وحلوه يستو ميلي عادي مركلة كنمكن أغاري إبادة هروب بضعي magalada muqdisho caasimadu waa soomaaliya waxa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa gabadhan oo lagu magacaabo Mrs. Walde isla markaana kamid ah gabdhaha ugu caansan waxay caanimadeeda ka soo hana qaaday magalada Nairobi oo caasimadu waa dalka Kenya waxa safar aan la shaacin macnihiisa ay ku timid magalada muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay maalmihii ugu dambeeyay waqti la qaadanaysay saaxiibo badan oo caan ka ah aalada TikTok oo kamid yahay wiilkan oo lagu magacaabo Jester iyo waliba team kale oo iyana kamid ah dadka ugu caansan aalada TikTok ee ku nool magaalada Muqdisho oo caasimadu waa Soomaaliya shalay xilli hore ayay Mrs. Walde ka baxday hoygii ka degreed magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya iyadoo isku martay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxaana la soo wariyay in shalay galab ilaa ay haatan aan la garaneynin meel ay jaan iyo cirbigtay gabadhan oo caan ka ah aalada TikTok waxaana walwal xoogan wajahaya saaxiibada iyo waliba ehelka gabadhan oo ka mid ahayd gabdhaha ugu caansan aalada TikTok lama oga sababta rasmiga ah ee loo afduubtay cidda afduubtay halka lagu afduubay iyo waliba sababta ka dambeysa in gabadhan aan waxba galabsan in la afduubto Mrs. Walde haatan lama garanayo meel ay jaan iyo cirbigtay waxaana walwal xoogan wajahaya saaxiibada iyo waliba ehelka gabadhan oo ka mid ahayd tan weynta aalada TikTok adigu maxaad ku xasuusataa daawadee